you later. I will follow you. Fucking dumb bitch. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sida u jeedan bo wa saaxiibkin CK isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo video yaab leh aan ku soo arkay social media qasatan YouTube ka amaba Facebook ka waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo ay garaacayaan oo ay dilayaan laba naagood oo afrikaana iyo nin waliba waa ku wada goobtan macna heer wixii gaarsiyeen afka ay dhiga keento marka waxaan rabaa marka inaan la hadlo Soomaalida waxa ku jira dadka qaar rag iyo dumar bale oo Soomaalida ka orda qurbaha dadka jiwaan la hadlaya Soomaali marka laga soo tago waa qurbo marka Soomaali ka soo tagtid waa qurbo Kenya ka soo bilaawsan qurbo leh waa dad waxa jira Soomaalinimada ka carara macnaha in dadka Soomaalida ma jecelo inay la socdaan inay la saaxiibaan waxa jecel yihiin ajaanibta ama afrikaanha ahaadaan ama dad cadaanaha ahaadaan wayahay ma ogtahay Soomaalinimada inaad ku oradid oo aad dad ajaaniba aad maciin bidid inaad sagaashanka ku dhex jirtid ama la socotid dhibaatooyinka aad kala kulmi kartid looma baahna inaad cunsuri noqotid oo waa la saaxiibi kartaa dadkan ajaanibta waxa ku darsan kartaa laakiin in asal ahaanba aad Soomaalida ka go'did oo dadkaas aad u go'did waxa ku soo biyo shubanay gabadhan aad arkayso hadda aad daawaneysid arxan darada loo dilayo halkaas ku soo biyo shubanay please subscribe our channel kiga hanaka ilowin inaad furato fanbaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mahadsan waliba sida hadda ugu jeedo gabadha qaabkeeda iyo sida u labisneed iyo muqaal ahaanteeda aniga qofka ma aqaano laakiin qaabka hadii aan qiimeeyay absolutely waa dadka Soomaalida ka orda oo yiraahda naga tag Soomaalida maxay oo Soomaalnimada ka carara ee qurbaan jooga ee dadkan madawga maaragtay Mexicaanka iyo Jamaicaanka iyo waxa asxaabta ka dhigta ee sagaashanka iyaga daba socda bal hadda fiirina xariis darada iyo arxan darada Israa'il miya kabbay afka uu garaacay ayadoo dhigayso biyo ma ka socdo mise dhiga ka socdo maxay ahaayeen dadkan yahuudka darana qof dhig ka socdo afka dhig ka tufaaya gudaha galan leeyahay waliba meesha ay ku dilayaan guriga geysteen macna marka ay dilayso waxa leeyahay gudaha gal aaway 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 gabdhii Soomaaliyeed ee nala dhashay ee ku faana jiray Snapchat-yada markii ay wiilasha Nigerian-ka iyo Jamaican-ka iyo Mexican-ka whatever ay la socdaan Snapchat-yada iyo Instagram-ka intee soo dhigan ku faafana jiray aaween aaween war wiil Soomaaliyeed laga ma yaabo si kasto isugu dhacdan si kasto xitaa alkulusiyala daatiin oo hawada uga baxdan laga ma yaabo in qaabkan uu ku garaaco hadaba wiil Soomaaliyeed ka faantay haddii aad wiil tahayna gabar Soomaaliyeed ka faantay oo ajaanib raacday oo Soomaalnimada ka oraday halka aad ku soo biyo shubinaysaa waxa tahay si arxan darra inay ku dilan fiiri gabadha afkeeda dhiga ka baxaya kaba inta looga haya midna jilib ay waxa uga haysa kalida ninkana uu ka duubaya dabcan sida sheekada u fahmay waxa xanuun ah sida u kala taalo saas u kala taala ayadoo afka markay dhahdo labadan dhinac dhig ka soo daadanay aku yahay xanuun badan waxa idin ka codsanaya qof kasta oo social media leh videogaas inuu soo share gareeyo sida umada ay u arkaan aniga ma aqaano meesha ku nooshahay dabcan qurbahan ay joogtaa ma ingiriiska ma ogi sida dadkaas wajigooda waa loo jeedaa loo soo qabto oo gacan bira loogu dhigo oo loo xiro oo sharciga la horkeen ma faahanta because qurbaha la joogo qof cadaan xitaa duu wax ku gaarsiiyo maxkamadaas uu istaaji kartaa horta mid sameeyo videogaas hala wada share gareeyo wax kasta ee tahay anaga naga dhalatay dabcan waa Soomaali waxa sameeysa videogaas hala wada share gareeyo aan maxaa la yiraahdaa hadii dadkeedii la soo helana videoga ha qaadan meesha ay tahay booliska ula tagaan wajidooda waa loo jeedaa maaragtay dadka gabadha ku goobtay marka gabadha dadkeeda hadii ay arkaan videogaas videoga ha qaadan booliska ula tagaan waayo dadka gabadha garaacaya wajigooda waa loo jeedaa
kasab meesha ay ku nool yihiin mafia kasta ay yihiin waa la soo qabanayaa in la soo qabtay ku dambeynayaan marka video asa qaadaan booliska ula tagaan gabadha familkeeda hadii ay arkaan videogan hana dacweeyaan gabadha masaakiinta heer waxa la gaarsiiyay afka ay dhig ka soo tufto run aanti ana videoga marka arkay aad tii aad u xanaaqay gabadhu waa gabar Soomaaliyeed damir Soomaaliyeed duu kugu jiro saano kale marka aragtid akuu ciil badan aan leedahay aniga marka hadda mid aan rabo in aan idin sheego waxay tahay tan tusaalaha idin ahaato dadka I love ajnabiga ah tan tusaalaha idin ahaato aniga idin ma dhahayo cunsuri noqda een dadka kala madawga ka faana we all black laakiin waxa loo baahan yahay markasta markasta dadkaada inaad ka dhaxbixin markasta inaad dadkaada ka faana maxaa ay dorta mahmaadi dhaysay dadkaada iyo kabtaada dhaxda lagu jiraa ma ahad waa iga maqan tahay hadii aad narag tahay iyo qof dumar hadii aad tahayba aniga taladan ku siin lahaa waxa ay tahay aad qurbo ku nooshahay wiliga dadkaaga dhaxda uga jir wiliga dadka adiga aad ka dhalatay ama meesha aad ka soo jeedid dhaxda uga jir macnaha cunsuri ha noqonin oo dadkan dhaxgal qofkii wuji furan aad ka aragtid wuji furan tus laakiin marnabaha isku dayin inaad ku dhaxmilmato sida cusbada biyaha ay ugu dhaxdhamaato maaragtay inaad ugu dhaxdhamaato daa isku dayin haddii kale hadhow waxaad ku dambeynaysaa sidaan isii ka foolxun hadda aniga gabadha muuqaalkeeda markaan arkay qiyaastii markii aan sameeyay dadkan iyada ayaa la socotay asxaabna la ahayd dabcan heer waxay gaarin isku dhaxmilmaan wax isdhaafsadaan hadday doonto ay la degtayba waxa meesha ka cad horta in dadkan dad asxaaba ay la ahayd waxay asxaab ku ahaayeenba iyaga ayaa ugu laakiin waxay la ahayd dadkan garaacaya in asxaabteeda ay ahaayeen marka ajaanib hadii aad asxaab ka dhigatid ood ku dhaxmilmatid oo sagaashanka iyaga aad la socotid run ahaanti faa'iidooyinka laga dhaxlo tan oo kala kamida la saaxiib waqti kooban la qaado laakiin markasta dadkaaga dhaxda uga jir dadka soomaalinimada ka faana dadka soomaaliyeed ay ka dhasheen meelaha ka caaya ee ka orda ee ajaanibta ay ku dhex jiraan ku dhex baadila saana u dambeeso dad badan arkay aniga oo ajaanibta markay la socdaa madawgu kale shit soomaalida waa jaahiliin waa wax noocana oo hadday gabar tahayna nimankooda baadila aduu wiil yahayna naagooda baadila saana kale ku dambeeyaan in public lagu soo dhex garaaco waxaa jiro gabdho fara badan oo aniga social media isugu jirno meesha tahayba idinma sheegayo waxaan arkaa intooda badan fiiri kow maaha laba maaha saddex maaha ajaanib ayay saaxiib la yihiin dhibaatada jirta waxay tahay gebi waxay ka wada siman yihiin war saaxiib baa la ahaadaan laakiin tan aniga aan ka yaabay waxay tahay maxay kulligood ugu wada siman yihiin in wiilasha soomaaliyeed ay ku dhigan yihiin aniga inta gabdhooda aqaano ee ajaanibta saaxiibka la aha ee la socdo social mediyahooda markay soo galaan maxay wiilasha soomaaliyeed ugu dhigan yihiin wiilasha soomaaliyeed keliya maaha inta dhig soomaalinimada maxay ugu dhigiin soomaalinimada dadka ay ka dhashaan maxay ugu dhigin yihiin haddii qofkan aaba raacdayba oo aad ku dhexmilmatay oo aad la socotid la soco laakiin ma iyagaa weji ugu raasanaysaa markii adiga dadka aad ka dhalatay aad bahdilaysid maantoo kale saa markay kugu dhacday yaa u baahan tahay iyaga ku garaacaya ee saan kuu galay ee weliba public ku soo dhigay uma baahnide anaad ii baahan tahay oo soomaali kula ah ma fahantay marka waxa idin leeyahay dadka soomaalinimada ka faana ee ka carara ogow nin soomaaliyeed inuusan saan public kuugu soo dhex garaacaynin adigoo dhiig tufaayana uusan ku soo dhigeynin social media marka muhiimadda videogan waxa ay tahay aniga waxa ugu xiran youtube channelkayga daawada wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo soomaaliyeed aniga haddii soomaaliya laga soo baxaba meel dad aan dadkaaga ahayn oo kugu dhaqan ahayn ay joogaanba madow caddaan waxay doonaan ha ahaadaan aniga qurbaan u aqaanaa marka waxaa idin leeyahay meel kastaa joogtaan soomaali ayaa tahay soomaalinimada ayaa ku hursaneen soomaalinimadaada ku faan soomaalinimadaada ha ka faanin meel kasta adduunka ka joogtid dadkaaga ku dhex jir cunsuri ha noqonin dadkan shaqaayda dhex mari karta la saaxiib laakiin ha noqonin mid ku dhex milma ee soomaalinimadiisa ka faana ama ilooba
taas aan tala idin siinayaa meel kasta adduunka joogtaan waa saaxiibkiin CK oo idin leh bye bye Kibao katso kinyonga